dowladda ayaa bilaabay guluf dagaal oo looga hortagayo weerarada lagu qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kaas oo diyaaradaha isticmaali jiray ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan duulimaadyadii ay ka sameynayaan. Warka dib ayaa nagu soo laabanayna, balse iminka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo afjaraya maanta shirka magaca gaarka ah loo yeelay ee maalmahan uga socday meel ka baxsan madaxtooyada. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya. Shirka banbaxa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka oo saddex maalin socda ayaa waxaa lagu hadlay qodobo kala duwan, waxaana maanta lagu hadlayaa dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, dayn-cafinta, horumarka adeegyada bulshada, cadaaladda, iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku shaqeyn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijada ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda ee aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyad koobaad siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanka uu galay xilli doorasho, waxaana loo baahan yahay in si wada jir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha dowladda, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Banbaxa golaha wasiirada maanta waa banbaxa golaha wasiirada ee labadii maalin soo socday, halku dhigiisu waa daahfurnaan iyo doorashooyin, ayuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha oo dhan in laga rabo barnaamijka in ay ka soo dhex saaraan qorshe howleed boqol maalmood oo soo socda, taa oo lagu xisaabtami doono wasaarad kasta. Shirka maanta ayaa arrimihiisa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, garsoorka dalka, iyo sidoo kale arrimaha habeenka. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka hortegeyso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha doorashada xilliga doorashooyinka dalka, si taasi loogu hortago golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha ku aadan doorashooyinkii waajibaadkooda shaqo ee dalka. Shirka banbaxa golaha wasiirada ayaa waxa uu maanta la filayaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana intiisa badan shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa daafurkiisa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Murshal Sheekh Cabdiraxmaan, oo golaha kula dardaramay inay hirgeliyaan qodobada saldhig u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabka ee ansixiyeen ee boqolka maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horgeeyey barnaamijkiisa xukuumadda ee boqolka maalmood. Sidoo kale waxaa shirkan uu ku soo aadayaa iyadoon dhaleeceyn badan loo jeedinayo shirka banbaxa golaha wasiirada oo ka socda mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkan goobta uu ka dhacayo sidoo kale xiray biyo aad u fara badan kadib markii roobka magaalada Muqdisho ka da'ay uu saameyn uu ku yeeshtay jidka magaalada Muqdisho, waxaana cabasho badan ee uu kala kulmayaa shirkan siyaasiyiinta iyo shacabka, iyadoon lagu eedeeyey in shirka lacagaha ku baxaya loo baahnaa in lagu bixiyo dadka shacabka ee ku dhibaatoonaya biyaha fadhiistay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, qaarna guryahooda ay burbureen. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay guluf dagaal oo ay kaga hortagayaan weerarada lagu qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii shirkadaha duulimaadyada ee deegaanada maamulka Galmudug ka hawlgala ay tilmaameen in aynan isku hallayn karin xaaladda amni ee garoonka diyaaradaha. Ayaa ciidanka dowladda qaybta 12aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka NISA ee nabadsugidda qaranka waxa ay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan deegaanada inta badan weerarada looga soo qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ciidamadu ay inta badan maanta tageen dhowr deegaan oo magaalada hoostaga, kuwaas oo inta badan la sheegay inay ahaayeen goobaha weerarada ragga soo qaada ay xilliyada habeenkii iska soo abaabuli jireen. Cabdifitaax Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa iga waramay howlgalladaas iyo sida ay ciidamadu u fuliyeen. Maalintii bilaadka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee Dhuusamareeb, ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa 12aad iyo kuwa nabadsugidda
ayaa waxa ay ka sameeyeen howlgallo qorsheysan oo lagu sugayo amniga garoonka magaalada Dhismaraad. Dhowaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhismaraad iyagoo ka kacay diyaarad misiliin madaxweynaha galmudugga lagu beegsaday madfacyo. Howlgalladan ayaa kusoo beegmay arrintaasi kadib. Sidoo kaleeto waxaa jirto in habeenada qaar magaalada Dhismaraad khaasatan garoonka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Amison ay lala beegsaday madaafiye oo inta badan laga maqlo magaalada Dhismaraad qeybaheeda kala duwan ama xaafadaha kala duwan iyo nidaamyadii dhowdhowga. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxa uu ka socdaa dhankan iyo mudug oo isna lamid ah howlgalkan hadda ka socda garoonka magaalada Dhismaraad oo ciidamada qeybta 21aad iyo masuulidda ay ka wadaan laba jiho oo ka tirsan galmudug mudug iyo galgaduud ah. Waxaa la qorsheynayaa in howlgalladani lagu soo afjaro milisheedka Al-Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeyey kusoo dhowaanayay magaalada Dhismaraad oo ah caasimadda maamulka galmudug. Dhismaraad waxaa ka mid tahay goobaha marti geli doonta doorashooyinka Soomaaliya oo goobaha lagu soo xiri doono xildhibaanada ayay ka mid tahay. Muddooyinka ugu dambeeyeyna amnigeeda ayaa waxa uu ahaa mid ay dadku shakiyeen gelinayeenna kadib markii ururka Al-Shabaab ay mabaadic kusoo garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhismaraad iyo ciidamada Amison oo hor degan garoonka Dhismaraad. Garoonka ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey shalay iyo waxaa hakad galay dowlad maadyadii kasoo degi jiray garoonka Dhismaraad, taasi oo ay ku sheegeen shirkadaha diyaaradaha in aysan isku halayn karin amniga garoonka. War ka soo baxay xalay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in amniga garoonka uu sugan yahay ayna kasoo bogi karaan diyaaradaha, laguna amrayo inay dirmaadadii dib ugu soo celiyaan. Kadib warqadaasi aaka bilaabeen howlgalladani lagu xaqiijinayo amniga, ciidamada ayaa waxa howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada laba duleeyo hoos yimaada magaalada Dhismaraad. Ciidamada ayaa weliina sii socda oo kusii mar ka dambe isku sii dhawaanaya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Uriya Cabdifitaax Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Dhismaraad ayuu ahaa wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Galgaduud. Soomaaliland ayaa ciidamo u dirtay xuduudka maamulka uu la wadaago dalka Itoobiya. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya. Kadib dagaal u dhexeeya qoomiyadaha degan dalka Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo jabhada maamusha gobolka Tigray ee lagu magacaabo jabhada xoreynta dadka reer Tigray ayaa waxa ay walaac iyo cabsi ku beertay dadka Soomaalida ee ku nool xuduud ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliland ee dhanka Wajale. Shacabka ku nool xuduuda ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliland ee dhanka Wajale ayaa mararka qaar waxaa ka dhex dhaca isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac. Isku dhacyadaasi oo mararka qaar sababa khasaare soo kala gaara labada dhinac, waxaana jirta cabsi laga qabo in uu saameyn ku yeesho dagaalka haddeer ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya qabaa'ilada dega dalkaasi. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu mar shalayto waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu amray shalayto in weerar military lagu qaado jabhada Tigrayga, waxaana uu haddeer saacado ka hor uu sheegay in ay ku guuleysteen howlgallada military oo ay ku qaadeen jabhada Tigrayda oo iyadu la magacbaxday jabhada xoreynta dadka reer Tigray. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay xiisadda dagaal ee ka jirta Itoobiya ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka taagan dalka Itoobiya laguna xaliyo qaab nabadeed khilaafaadka jira. Sidoo kale qaramada midoobay ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabo degdeg ah si loogu joojiyo xiisadda ka ololeysa dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, isku soo wada duwa waxaa hadda taagan cabsi laga qabo inay xiisad cusub ka bilaabato xuduud beeneedka Itoobiya ay la leedahay Soomaaliland, waxaana jirta in xuduudda Wajale ay dhowr mar ka dhacday isku dhac u dhexeeya labada shacab ee Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Taliska ciidanka daraawiishta galmudug ayaa ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga jawaab celinayaan duulaan ay sheegeen in deegaanada gobolka Galgaduud ay kaga imaanayaan xagga Itoobiya. Faisal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinaya.
wararka aan ka helayna gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku soo warramayaan ciidamada new police ay burburin xoogan ka wadaan xuduud beenaadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dhanka Ethiopia waxaana marba marka ka dambeysay soo taraysa cabashada ka soo yeeraysa dadka shacabka ee ku dhaqan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaali Ethiopia afayeenka ciidanka daraawishta dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in ciidamada new police ay burburin ka wadaan tuulooyin badan oo hoosta gobolka Galgaduud isla markaana ay dhibaatooyin ku hayaan dadka shacabka ee degan xuduudka waxaana uu tilmaamay in ciidamada new police ay maamulka isla markaana ay maamusho dowladda Ethiopia ay dadka shacabka oo xoolo dhaqatada ay ku wadaan barakicin isla markaasna ay ka aaseen barakado iyo celal ay lahaayeen tuulooyinka ay ciidamada new police dhul ballaarsiga ay ka wadaan ayaa waxa waafayeenku ku sheegay ka xandhaale Rugunbaaga iyo sidoo kale Balibor Dacaydheer iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud hadda burburintii iyo baabihii waa wadaan been maaha meesha hore dagaalku uga dhacay ee ka xandhaale ee Rugunbaaga Balibor Deerlo Dacaydheer balbo sarraa lagu aasayaa baraago boqolkiiba boqol aan garka wax u dal aan ahayn balkay dad u yihiin baraagaay markaasaa ku leeyahay bulxunga oo reseefa xoggii kagoyana horey loogu duceeyey deeder dubkasiyay sharaf laga siiyey oo soomaalinimada iyo isku xirka wax dhanba qayb weyn ka ahaa ayay balboosar iyo burburin iyo baabiin ku wada intaan hubo lix shan tuulo galgalad Rugunbaaga Balibor saxanaale weefala kureekeeda tiritiri ilaa dacdheer ka dhexle raadi waa la aasaya ilaahay diiniisa ku soo raa balboosar in hore loogu dhex dan jabka lagu wada allagu codkii maamulka minihin waxaanu nahay eer cududkii maamulka maamulka wasaaradda warfaafinta wasiirka amniga iyo madaxweynaha galmudug taa taa la weydiin karaa laakiin inagu waxaan nahay cududdii dhanka kale afayeenka ciidamada daraawishta dowlad goboleedka galmudug aadan xaji yabal ayaa waxa uu ciidamada new police ugu baaqay inay joojiyaan dhul ballaarsiga iyo barakicinta dadka shacabka ah hadii kale oo ay sii wadaan afayeenku waxa uu sheegay inay dagaal ugu jawaabi doonaan waxaan oran lahaa ka jooga ka jooga wali beerti had joogto inta beer had joogto waxa inaguna marnaba waxaana ka tanaasulaynin difaaca balka dadka iyo diinta yada ciidamada daraawishta hadda waa diyaar waxaa xal ah kun iyo koobaan ilhiyey ka joog baan intaalaha kaabtaan ka waayaye ma hadduu kanfuura horey baanu u qabqaban jirnay maxaa itoobiya nolol laakiin ibiirta lafteeda way yaqaanaan waxa dhacaya insha allah waxa dhacaya way og yihiin cidii ana tus ugna waxa dhacaya wax kaloo xal ah ma leh xabadda xal ah xabadda xal ah gurinimada xintir bay ka hoosataa xabadda xal ah miyaad baranahay waana ku dhaqaaqaynaa inaa afiska saalbaatan waxa u leeyahay haddii cidii maamul ciidamada new police oo ka amar qaatay dowladda waddanka Ethiopia ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ay markaasi xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Ethiopia garan gobolka Galgaduud ay ka wadeen burburin iyo sidoo kale barakicin waxaana arintaasi ka caroodey saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo sheegay in aysan u dulqaadan doonin daandaasiga ay wadaan ciidamada new police isla gobolka Galgaduud xisad colaadeed ayaa ka taagan deegaanka Xarin Buure oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud halkaas oo ay ka taagan tahay xisad salka ku haysa dilal aanoyin qabiil oo ka dhacay deegaanka gobolka Galgaduud ka tirsan maleeshiyaad maalmahan ba dhexdhexaadin iyo sidoo kale waanwaan laga dhexwaday ayaa la tilmaamay inay dib u bilaabeen abaabulka xisadan colaadeed oo maanta deegaanka laga dareemayo abaabulka deegaanka ayaa Simba u sheegay in xiisadan ay tahay mid salka ku haysa aanoyinka qabiil iyo dilalka ka dhacay gobolka Galgaduud iyagoo soo jeediyay in mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan gobolka Galgaduud inay qaataan kaalintooda ku aadan sidii loo hakin lahaa xiisadan waxaana ay daba socotaa arrintan kadib markii laba maalin ka hor ay deegaankaasi ka dhaceen dilal ay isku geysteen maleeshiyaadka beelaha walaalaha ee wada dega gobolka Galgaduud kuwaas oo ka soo kala jeedaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado ee isla gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka dhinaca hay'adaha amnigana waxa ay sheegeen inay ku hawlan yihiin sidii halkaas ay ciidamadu u tagi lahaayeen isla markaana ay u joojin lahaayeen colaad iyadoo dhinacyada gulufka wada loogu baaqay inay si degdeg ah ay u hakiyaan xiisadda colaadeed ee ay tilmaameen in ay tahay mid guud ahaanba meesha ka saareysa
deganaashaha iyo dadaalada lagu higsanayo sidii gobolka nabadgelyo loogu soo wada dabaali lahaa. Shirka golayaasha wasiirada ee maamul goboleedyada ayaa maanta inta badan diiradda lagu saarayaa guddiyada ay soo magacowday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shir guddoominaya madaxweyne Cabdiciis Lafta Garan isla markaana Ahmed Qamisla waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira sidii loo gaari lahaa doorashooyinka dalka ka qabsoomaya, iyadoo xoog la saarayo dhinacyada maamulkaasi kaga aadan inuu kaalintiisa ka qaato sida adkeynta amniga iyo sidoo kale dadaalada kale ee la xiriira sidii loo gaari lahaa doorashooyin hannaan deganaasho amni iyo mid siyaasadeed ah oo ka qabsooma deegaanada Koonfur Galbeed siiba magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ka tirsan gobollada Bay iyo Shabeellaha Hoose oo lagu qabanayo doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo halkaas ay tageen ciidamada cusub ee ka socda howlgalka AMISOM ee dalka Ghana ee galbeedka qaaradda Afrika oo ku biiriyay booliska amniga sugaya ee howlgalka midowga Afrika AMISOM. Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo asna Qamisla ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa asna aragtida Puntland ee ku wajahan dib u dhic ku yimid doorashooyinka dalka iyo guddiga dawladdu ay soo magacowday wasiirada qaarkood ay ku tilmaameen in dawladdu wali aanan ka go'nayn inay doorashooyinka dalka qabato. Isla markaana Puntland golaha wasiirada ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad ayaa warbixinta u siiyay golaha wasiirada waxa uu sheegay in Puntland wali ay ku taagan tahay hawlaha hirgelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa asna lagu soo hadal qaadaya hawlaha doorashooyinka dalka iyo sida dawladdu ay guddiga u magacowday. Kulamo ku saabsan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka socda magaalada Jowhar. Baarlamaanka xildhibaanka ka tirsan siyaasiyiinta xildhoonka ah ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo kulamadaasi diiradda lagu saarayo qaarkood sidii loo soo magacaabi lahaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka, isla markaana ay leeyihiin guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada iyo guddoonka cusub ayaa kulamadan inta badan diiradda ku saaraya sidii loo soo dhisi lahaa guddi 9 xubnood ka kooban kuwaasoo la tilmaamay hoggaanka u qabanayaan hawlaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Waxaana guddoomiyaha cusub uu ka soo dhexulayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad xubnaha hoggaamin doora doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ee maalmo kadib ka dhacaysa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la isku weydaarsanayaa kulamadan cabashada ka imaanaysa siyaasiyiinta xildhoonka ah oo qaarkood ay tilmaameen inay walwal badan ka qabaan in doorashada laga hor istaago, isla markaana ay cabsi badan ka qabaan dhinacyo kala duwan oo ciidamada ka tirsan iyo sidoo kale shaqsiyaad kale oo ay ku tilmaameen inay walaac ka qabaan in waqtiga doorashada la gaaro laga hor istaago inay tartamaan. Guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale ku xigeenadiisa ayaana kulamada ay la yeelanayaan xildhoonayaasha waxa ay ku wargeliyeen in doorashadu ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay si lagu wada qancana ay u dhici doonto oo daah furan. Waxaana guddiga xubna ka tirsan ay idaacadda Simba u sheegeen in dadaalada ka soconaya magaalada Jowhar ay yihiin kuwa horseedi doona in doorashada Hirshabeelle ay noqoto mid ka fog faragelin meelo kala duwan kaga timaada sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo dawladda federaalka intaba.